وحان سلام يا ماذا حدا كلا الدوان الدولة الفدرالكا ماذا حدا دولة ده حب انتكا الدولة الفدرالكا ماذا حدي هوري صوماليا ددوينها صوماليا إما أنت هلكا إسقو يمت وحان ليه هاي مانتا ومالين وين ومالين في عن سببتنا وحوي خلاف إن جور راجي أو مددر أي نسكو هاي سني أنقول كجاري ويني أيا مانتا هل كان كوكا بجابوبي وأي نكو هشيني إن أي ندور شو قران او لودن يهي قبصنو وحان ما هادو علينا اياه داد كي كا قيب غلي اي كود دالي ان هشي اسكاس دور الشادو اينو قبصنو وحان سر راعينا اياه ان هشي اسكا اينو قارني مانت اي اه دور الشو اينو قلن aan guul ka gaarno oo si cadaalad ah oo madax bannaan oo xor ah aynu ku gaarno inta kolkaan idhaahdo waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed oon arkayo xoogga ay leeyihiin oo boqolkiiba bulshada Soomaaliyeed أيهين فلكي ويريهين بقول كيبا تدواتن يشن هل إريبان أرن أيا دل كينا دبت وقوينا هاي ستا وقبيالد وي إذنك إذنك إذين ما أيوه سبب توحوي كا إذنك وين أفرتن جيرك أيهي هذا الدولة مو أرك oo kolka kolku ugu weyna dadasi 10 jir buu waxa dalateen dhamaantiin iyadoo ayna dawlad lahayn oo ay ka daran tahay dagaal reer hebelooni ay jiraan waxaan shaki ku jirin inay saameyn weyn idin ku leedahay laakiin codsigeyga aan caawaydiin soo jeedinaya waxa weeye walaalayaalow Soomaalinimo midnimo isku dubnaantiin oo adiidan in la idin qaybiyo qabaayl la idin qaybiyo la isku keen diro in adiidan weeyo arintaas marka sidaa lahayna erigaas siyaasiyintu u socda inta ana halkaas aan kaga baxay waxa maalmahan bariyahan socday cabasho ay soo jeedinayaan waalidiin wiilashoodii tababar ciidan loo diray waa cabanayaan waxaan dawladda federaalka madaxdeeda u soo jeedinayaa in waalidiinta cabanaya oo sheegaya inayna ilmahoodii muddo laba sano ku dhow ayna arag ay war kala yihiin waxaan madaxda sare ka codsanayaa ee dowladda federaalka waalidiinta in loo jawaabo ugu dambayn waxaan u soo jeedinayaa hal arrin Prime Minister annagoo joogna baydhabo waa 2006 ayaa fanaaniin Soomaaliyeed noogu yimaadeen halkaas waxay noo sheegeen riwaad bay noo dhigeen hal erey baan ka soo qaadanaya dawlo ehel bay rabtaa oo macnaheedu yahay
fikr bay rabtaa, aqoonyahan bay rabtaa, aqoon u leh bay rabtaa. Ma aha aqoonyahan oo dhan, waa inuu garanayaa, waa inuu garanayaa dawlo waxay rabto ee uu qabanayo. Awowyadeennii hore waxay odhan jireen xoolo ugub ka gado ama curad an iin iyo xumaan midna lagu ogeyn. Waxaan leeyahay prime minister, kulli xukuumad waa la dhisayaa, xukuumaddaa la dhisayaa haddee waxa weeye ama wiil iyo gabadh markaa jaamacad ka soo qalin jabiyey oo ku nasiibso ah. Sababta waxa weeye xoolo ugub ka gado micnaheedu waxa weeye yacni neef baad iibsanaysaa, dhaqankeennii weeye neefka aad iibsanaysaa waxaa dhici karta neef aan curanin, waad ku nasiibsanaysaa. Micnaha dhaqanka xoolaha caanaha iyo caanaha ayaa loo sidaa loo lahaa, ama curad aan iin iyo xumaan midna lagu ogey, ama neef dhalay oo aan la yaqaano waxtarkiisa. Sidaa waxaan ula jeedaa madaxda aynu xukuumaddeenna u dooranayno inay noqdaan kuwo aqoon dowladeed leh, kuwo shicibka Soomaaliyeed oo dhan inay wasiirro u yihiin, ee aan noqon kuwa meeldab. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.